waxa maalinkii shanaad oo xiriira weli ay ciidamada yuhuuddu ay duqeyma ay ka wadaan marinka khaza, halkaasi oo ay ku waxyeeleeyeen boqolaal ruux oo falastiiniyiin ah. Waxaa la sheegayaa in duqeymihii ugu dambeeyey ugu yaraan 10 ruux oo falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen, waxaana 10-kaasi ruux 8 ka mid ah ay yihiin caruur, sida ay wararka ay sheegayaan. Saacadihii hore ee maanta, kooxaha gurmadka degdega qaabilsan ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli isku dayayaan in ay meydadka ay ka soo saaraan dhismooyinka burburay, iyadoona dhanka kale kooxda Xamaas ay sheegtay in ay ku jawaabeen gantaallo ay ku rideen dhankaas iyo Israa'iil, halkaasoo ay sheegeen in ay dhici karto in khasaaro uu ka soo gaaro Israa'iiliyiinta, inkastoo aysan jirin ilaa ay haatan warar xaqiijinaya waxyeelada soo gaartay dhanka Israa'iil. Ku dhawaad 139 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa geeriyooday, kuwaas oo 40 ka mid ah caruur ay yihiin, tan iyo markii ay isniintii aynu ka soo gudubnay duqeymaha marinka Gaza laga wado ay bilowdeen. Ku dhawaad 950 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay weeraradan ee ciidamada yuhuuddu ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in si gaar ah waqti xaadirkan loo bartilmaameedsanayo daanta galbeed. Ciidamada Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in ku dhawaad 11 ruux oo Falastiiniyiin ah la dilay, kuwaas oo dhigayay dibadbaxyo ka dhan ah ciidamada yuhuudda ee xoogga ku qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Qudus, halkaasi oo ilaa haatan aysan wax guul ah aysan ka gaarin. Waxaana jirta in dhanka Israa'iil la xaqiijiyey in ku dhawaad 8 ruux ay ka geeriyootay, iyadoona ciidamadu ay sheegeen in boqolaal gantaallo dhanka Gaza looga soo tuuray, kuwaas oo ku dhacay qaybo ka mid a Israa'iil oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Dhibaatooyinku weli waa ay sii socdaan, waxaana jirta in kooxaha gurmadka degdega qaabilsan, gaar ahaan ururada u dooda xuquuqda aadanaha, ay sheegayaan waxa ka soconaya Gaza inay yihiin wax ka baxsan bin aadinimada. Hay-adaha qaramada midoobay ee dhanka xuquuqul insaanka qaabilsan ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, waxaana qaramada midoobay ay ku qiyaastay dadka iskaga barakacay dhibaatooyinka lagu hayo dadka falastiiniyiinta ah in ay gaarayaan 10,000 oo ruux, kuwaasi oo ka barakacay duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen qaybo ka mid a Gaza. Falastiiniyiintu waxa ay sheegayaan in ay ka soo horjeedaan in weli ay sii wadaan ciidamada yuhuuddu inay qabsadaan dhulka falastiiniyiinta ah, waxaana waqti haatan laga joogo 73 sano kadib la sheegayaa in weli ay yuhuuddu ay wadaan in ay la diriraan dadka falastiiniyiinta ah, kuwaasi oo qaab xoog ay uga kicinayaan guryaha ay ka degan yihiin dhulka falastiiniyiinta. Waxaana jirta in dagaalkan uu markii horeba ka bilowday in xaafad ka mid ah magaalada Qudus ay isku dayeen in ciidamada yuhuuddu ay la wareegaan, taas oo ay dadka falastiiniyiinta ay ka dhiidhiyeen, ilaa ay haatanna ay dhibaatooyinku ay sii socdaan. Waxaa jira dadaallo xooggan oo lagu xalinayo dhibaatadani, waxaana ergey gaar ah oo dowladda Maraykanka socda uu soo gaaray magaalada Tel Aviv, isagoona kala hadlaya mas-uuliyiinta Israa'iil sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka sii soconaya. Waxaana Maraykanku uu sheegay inuu ka qaadanayo door dhexdhexaadnimo arrinta la xiriirta falastiiniyiinta Israa'iil, inkastoo dowladda Maraykanka ay caddeysatay waxyaabaha ay Israa'iil ay waddo inay yihiin isdifaacid, iyadoona ka soo horjeesatay dowladda Maraykanka inay cambaareyso dadka maatida ah ay ciidamada yuhuuddu ay leenayaan, kuwaas oo caruur ay u badan yihiin. Waxaana haatan jira in weli falastiiniyiintu ay sheegayaan in aysan marna ogolaanaynin in si xooga ay ciidamada yuhuuddu ay kula wareegaan guryahooda. Dhanka kale, Maraykanka Kongareska aqalka wakiilada ee waddankaasi ee Kongareska ayaa 25 xildhibaan oo ka mid ah waxaa la sheegay in ay muushin ka dhan ah xasuuqa yuhuuddu ay ka wadaan dhulka falastiiniyiinta ay u gudbiyeen guddoonka golahaasi, waxaana ay ka dalbadeen in dowladda Maraykanka ay joojiso deeqaha lacageed ay siiso Israa'iil, taasoo gaaraysa $4 bilyan, waxaana ay sidoo kale ay dalbadeen in lagula xisaabtamo Israa'iil dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka falastiiniyiinta ah. Waxaana arrintan ay u muuqataa ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan tan carabta, in aysan waxba ka soo naas caddaan doonin, maadaama dowladda Maraykanka iyo labada aqalba aysan raalli ka ahayn in si bareera loo cambaareeyo Israa'iil, gaar ahaana lagu cambaareeyo falalka gurcaan oo ay uga soo horjeedo dadka falastiiniyiinta ee dulman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintani waxaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey Ustaad Khaalid Mucallim oo arrimaha carabta ka faallooda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan aad uga warqabnay in jirtay duqeyn aad u xoog badan oo lagu sameynayo magaalada Gaza oo ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Duqeymahaasi oo soo bilowday ama ka bilowday kadib markii ay intifaada ay ka bilaabatay
magaalada Qudus oo qayb ka mid ah magaaladaasi ama xaafadda la yiraahdo Sheikh Jarrah ay isku dayeen Israa'iiliyiintu inay ka barakiciyaan dadkii deegaanka ee halkaas ku noola, taasina ay ka diideen dadka deegaanka iyadoo ugu arkaya haddii ay ayaga meeshaasi qabsadaan. Ugu dambeyn inay awood u yeelanayaan inay qabsadaan magaalada Qudus iyadan cidna aysan kale ku tartamaynin. halkaas ayay ka bilaabatay falo oo maxaa la yiraahdaa mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay isku dayeen inay gudaha u galaan masaajidka degmada Qudus, taasoo ay dadka Falastiiniyiinta ah oo markaasi ku jiray maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka ay si adag ugu hor imaadeen. Wixii maalintaasi ka dambeeyay duqeynta ayaa socotay iyo dhibaatada ayaa socotay. Hadda waxyaabihii ugu dambeeyay waxaa kamid ahay in magaalada Mbaza ee duqeynta ogan ka dhacday, duqeyntaasi oo runtii ahayd mid aad u xoog badan. 24 saacadii ugu dambeysay waxaa la burburiyey burji ama wax la yiraahdo meelo waaweyn oo ku yaala waddankaasi ayaa la burburiyey 24 saacadii ugu dambeysay. Sidoo kaleeto kansaalo ka dhacay magaalada Gaza oo Xamaas ay toogtay ayaa iyagana aad loo geeyey ama ay aad ugu dhacayeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib iyo magaalada Asqalaan iyo magaalada Deir Sabca. Magaalooyinkaas waxaa umalaysaa inta badan garoomadoodii inay xirmeen. Sidoo kale waxaa umalaysaa inay xirmeen marka laga fiiriyo qadabkii tareenada ee isku socday. Sidoo kale waxaa xirmay qadabkii ama maxaa la yiraahdaa iskuulladii wax laga baranayay meelahaas ay xirmeen. Waxayna keentay arrintaasi in shirkado waaweyn oo caalami ah oo ay kamid tahay shirkada American Airlines iyo United Airlineska ay sheegeen inay joojiyeen safaradii ay ku tagayeen waddanka Israa'iil. Afhayeen waa dowladda Israa'iil waxa uu sheegay in ilaa hadda 1,000 oo ka yimid dhinaca Israa'iil, dhinaca Falastiin ama ka yimid dhinaca Gaza ay kusoo dhaceen gudaha Israa'iil, taasoo runtii kalsoonidii lagu qabay daaqada sawaarixda ka hortaga sawaarixda kaleeto ee ay leeyihiin Israa'iiliyiintu in ay meesha ka baxdo. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhinaca dhaqaalaha iyadoo la leeyahay isticmaalka sawaarixdaasi waxay u baahan yihiin kharashaad tiro badan sababtoo ah waxay isticmaalayaan shidaal aad u tiro badan. Ilaa hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxay isticmaashay in ka badan $50 milyan si ay u joojiso kansaalada dhinaca Falastiin ka imaanaya. dhinaca dhimashada xalay duqeyntii dhacday waxaa ku dhintay oo ahayd mid ugu cuslayd oo kansaalada Israa'iil ay geysanayeen. waxaa taabitaan ilaa 800 qof. dhimashada hadda waxay gaaraysaa ama ay ku dhowdahay ilaa 200 qof marka la isku daro Ramallah iyo Daanta Galbeed. marka la isku daro ilaa waxay gaaraysaa 200 qof, dhaawac wuxuu gaarayaa ilaa 700 qof oo Gaza kaliya ayaa dhaawaceedu ka maraayaa 500 qof. waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa kamid ah inuu kacdoonka ka bilowday gudaha Israa'iil oo carabti deganayd gudaha Israa'iil ama carabta loo yaqaan carabti 48 oo gudaha ku jirta ee iyagana sameeyeen. arrintaas waxaa la Israa'iil waxay ku qasbanaan doontaa inay dagaalada joojiso sababta ama rabta inay kala ku turanto. dhanka kaleeto wasiirka ka socda Maraykanka ayaa waxaa uu soo gaaray gobolka wuxuuna cadaadis ku saarayaa Israa'iiliyiinta inay joojiyaan duqeynta ay ku hayaan Falastiiniyiinta si wadahadal loo galo. Falastiiniyiintu wadahadalka waxay ku jireen in xaafadii lasoo weeraray ee Qudus laga baxo, isla markaana wax walba siday ahaayeen intaysan dagaalada bilaabanin ka hor ay ku laabtaan. Waan gartay. Marka ujeedkii ama markii hore waxa uu dagaalkan uu ka bilowday sidaa sheegtayba in xaafadaas ka tirsan Qudus ay doonayeen Yuhuudda inay qabsadaan. marka damacaasi bal ka waran ciidamada Yuhuudda ilaa haatan maxay guul ay ka gaareen? xaafadda ilaa hadda waxay ku jirtaa go-doon, waxaana geesaha ka taliya ciidamada Israa'iiliyiinta oo dibaabada wata. waxay u sheegeen dadkii inay meesha isaga baxaan, laakiin dadkii waxay u sheegeen inay dagaalami doonaan ilaa daqiiqada ugu dambeysa oo aysan meesha ka baxaynin. xaafaddu waa xaafad istaraatiiji ah, waxay ku dhagan tahay masaajidka Al-Aqsa. xaafaddaas haddii ay gacanta ku dhigaan waxaa u fududaan doonta inay 4 jiho ay kasoo geli karaan masaajidka. midaas mida keenaysa mida kale xaafadaasi taariikhiyan waxay meesha ku joogtaa heshiiskii ay kala soo sadeen Israa'iil iyo Urdun oo ahayd Urdun inay ilaaliso Qudus, inkastoo Israa'iil heshiiskaasi aysan ixtiraamin sida lagu yaqaano Israa'iiliyiintu aysan wax heshiisa ixtiraamin.
runtii waxyaabaha hadda gorgortanka koobaad uu ku jiro islamarkaana kaaliyaha xogeyaha dhinaca dibadda maraykanka mar wareysi siinaya aljazeera uu sheegay waxaa kamid ahay in ay khatar tahay israa'iiliyiinta inay xaafadaasi ka dhacaan wax walbana ay sideeda ku laabtaan dadka deegaankaasna la ixtiraamo. Marka egtid maraykanka waa dowladda ugu saameynta badan dunida oo idil, waxa uu ama israa'iil ay sameynaysana waxa uu aaminsan yahay inay tahay isdifaacid nafsi ah. Dhanka kale marka egtid dowladihii carabta ama si guud aan u iraahdaba dowladihii islaamka, keliya waxa arrimahana cambaareeyey kana hadlay waa turkiga iyo qatar, si gaara turkigaasi adag uga hadlay. Marka egtid marka doorkii waddamada islaamka gaar ahaan carabta halkii ayuu ka baxay? Sidaad ka warqabtid bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay waxaa si xawli u socday in israa'iil lala heshiiyo islamarkaana cilaaqaad lala samaysto. Dabada ku dhiirada inay cilaaqaadkaas la samaystaan waxaa kamid ahaa waddanka imaaraadka carabta iyo sidoo kale waddanka baxrayn oo labadoodaba sheegay inay safaarad ka furteen, safaarado ka furteen gudaha waddanka israa'iil, islamarkaana u ogolaaday inay safaarad israa'iil ay iman karto. Dadka qaar waxay aaminsan in israa'iil arrintaasi ku dhiirigelisay inay tallaabo sii qaado. Dhanka kale waxaa la aaminsan yahay Netanyahu naftigiisa oo hadda aada ogsoon tahay inuu ku suran yahay tartan labadii doorasho ee ugu dambeysay uu galayna aan waxa aqlabiyadu uusan kusugeysa geeda baarlamaanka iyo sida uu dowladda ayagay gooni u yihiin ay usoo dhisan lahayn mar walbana ay ku qasbanayeen dowlad xisbi kale intay kula midoobayaan. Waxaa leeyahay marka Netanyahu ayaa arrinta sii kicinaya si uu usii cimri dheeraado ama xusuusu usii joogo maadaama dagaal lagu jiro. Waddamada carabta marka laga reebo Masar iyo Urdun iyo waddanka la yiraahdo Kuwait, waddanka la yiraahdo Qatar, si kale intoo qaadisi ma jirto. Dowladda Sacuudiga waxay ku baaqday in oo isugu imaado shir iyadoo ka raxalaysa ururka midowda Islaamka ama IOC waxa loo yiraahdo Madanada Dacwada Islaamiga iyadoo ka dhaxalaysa. Laakiin war oo dowladda ay gooni u leedahay Sacuudiyaanka maadaama Sacuudi ay tahay dowlad oo bug u leh ama miisaan kale waddamada Islaamka ma jiro. Sidoo kaleeta waxaana xalbeen waddanka Imaaraadka, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda xalay xilli dambe arrin uu kaadi uu yiri labada dhinac uu isbarbar dhigay oo uu yiri israa'iiliyiintuna waa inay duqeynta joojiyaan, falastiiniyiintuna waa inay duqeynta joojiyaan. Hadalkaasa naftiisa kasii carreysiyey shucuubta carabta sababta gardaradu masina oo adogsoonta oo israa'iil ayada ayaa bilowday gardarada iyo duqeynta. Waddanka Turkiga Erdogan si toosa ayuu ugu hadlay wuxuuna sheegay in la abaabulo ciidamo ay leeyihiin waddamada muslimiinta oo Quds ilaaliya, inkastoo israa'iiliyiinta inay ogolaan doonaan diirin karaynta aan laga warqabin. Dhanka kaleeto waxa uu sheegay haddii ururka islaamka arrinta uu si adag uga hadli waayo in aqoonsiga uu hayo ururkaas xataa uu caalami su'aal gelin doono ama isweydiin uu gelin doono, taasoo ahayd hadal aad lahjadiisa ay u adag tahay. Maraykankaas mar walba iska cadaado dhinaca israa'iil ayuu jiraa, kastoo diblomaasiyadu isku dayay inuu xaliyo arrintuna waa ogsoonta wixii ka dambeeyay 1948 marka israa'iil lagu dhawaaqay ingiriiska iyo faransiiska oo ahayd cidii samaysa khariidada bariga dhexe maanta loo yaqaan shakespeco. Way kala baxeen arrintaasi faraha oo waxay farta ka saareen maraykanka maadaama uu kuwadi weyn noqday dadii waagaas kala xisaabtami jirteen dadka soviyetis oo waddamada carabta intooda badan ay dhinacooda aadi jireen wixii ka dambeeyay 1989kiina sidii uu soviyeti u furfuray. Maraykanka waa saaxiibka koobaad ee Israa'iil, waa arrimo saddexaad iyada uu isku halaynayo in uu ugu dambeyn uu garab eeli doono. Anyway, sida ay u socoto dagaalka ma sii socon karo sababta israa'iiliyiintu waxay wajahayaan khasaare aad u badan. Ilaa hadda dadka ka dhintay waxay ku dhaweeyeen 200 qof, dadka ka dhaawacmayna waxay ku dhaweeyeen ilaa 400 qof ayay ayagana gaarayaan. Khasaare badan ayaa jira oo dhinaca maaliyadda ah, khasaare badan ayaa jira oo dhinaca isgaarsiinta, khasaare badan oo dagaalku geysan ayaa jiro. Waxaa la leeyahay dagaalku isbuuc kale ma sii socon karo, waxayna guul u noqonaysaa arrintaasi xamaas iyo guud ahaan falastiiniyiin. Khaalid Macalin, su-aasha ugu dambeyso hal su-aal oo laba ka kooban rabaa inaan ku weydiiyo. Maraykanka ayaana khuseysaa, waxaa la leeyahay ilaa 25 xildhibaan oo Maraykanka Kongareeska ka tirsan ayaa waxa ay muushin ay u gudbiyeen hoggaanka Kongareeska, kaasoo ay ku dalbanayaan in Israa'iil lagula xisaabtamo waxyaabaha ay ka wado dhulka falastiiniyiinta dhaqaale gaaraya 4 bilyan laga jaro. Dhanka kale, maamulkii hore Trump iyo maamulkan cusub ee Biden muxuu u kala duwan yahay qadiyadan? Horta Maraykanka marka aad fiiriso shaqsiga ayaa isbedela, siyaasada Maraykanka isma bedesho, mar walba waa mid joogta.
لكن هذا ما ليس لهجة اللغة هذا لا يعني إن كان جوان سايفرام لهجة أذك أيوة الجزيرة أو فلسطينيين يقولون الجزيرة هل كفايدا أو تشكيل ديمقراطية عالية نشكاين سين إن أردت الجزيرة أما شكل أنت داون ده إن أردت المرافقة أو لابد أن أعطم حالي هذا القبول ولاد له أردت أسي كونغرس واجرتا لا وحال لا يكفنا كبير ولا باسمية أي وقت أشكسيين لكن إذا أردتاي waxa kama soo jeedana shaqada xubnaha ugu badan ee kongreska marabaana inay Israa'il koor imaadaan tanka kale ee dawladda Mareykanka naftigeeda marabta inay Israa'il koor imaato shaqay xan oo aad laakiin inay reer magaalaysu ay rabtaa waxa xusid mudan in wadamo badan oo Carab ah ee mudaharaadyo ka dhaceen sidoo kale waxa xusid mudan wadamo galbeed ah in ay iga mudaharaadyo ka dhaceen wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska oo hadlay oo uu sheegay in mudaharaadka ay qaran qaadinayaan dadka ee Faransiiska ay ka hortagi doonaan sagoo diin sida uu sheegay in ay fowdo ku dhamaato sidii 2017kii dhacday oo kalento waxa uu mar walba ku dhawaaqay in ay arrinta lagu dhameeyo wada hadal wada hadalkaasina uu yahay xalka kaliya ee u furan falastiiniyiinta iyo israayiliyiinta Ustad Khalid Macalim ayuu kaasi ahaa oo soo koobay dhacdooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyinka ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka falastiiniyiinta